ugu celinaya stuudiyaheena magaalada London. cabdiraxmaan xaaji cadow, aad buu mahadsanyahay, iyo warka caalamka halkaad nagala socotaana waa b b c london ee khiirtana dhegeysanaysay. Mar kale dhammaantii waxaan idin leenahay ciid wanaagsan dhegeystayaasha. Mar dhow iyaga lafahaantoodu salaamaha isu dirayaan baanu maqli doonaa. hase ahaatee, barnaamijka oo saacadda soo socda aanu si fiican u gudageli doono arrimaha ciidda iyo hambalyada iyo bal marka ugu horreysa bal horta aan iskiin baro fanaaniinta maanta martida noo ah, laba fanaan oo aad iyo aad muhiim u ah oo aad aan saaxiibo u nahay oo taariikhda fanka iyo kulli nooga sheekeyn doona weliba kaftana noo raaci doona, waa Nimco Yaasiin iyo Canab Marwo. heesahooda waxaan filayaa inaan aan halkan ay iga baahnayn sharaxaad kale inaan kasii bixiyo. iyaguna waxay idin leeyihiin dhegeystayaasha, ciid wanaagsan. ciid wanaagsan waa tahay, aad baa u mahadsan tihiin maantay inaad nagu sharftaan inaad barnaamijkan aan u hibaynay maantay oo maalin ciida oo bishii ramadaanku markii ay dhammaatay muslimiinta o dhan adduunka o dhan laga wada ciidayo inaad naga aqbashaan murtiqaadkan oo dadkana aad kala qayb gashaan, inaad bal wax ku kordhisaan oo ciidan aad ugu hambalyaysaan, hambalyadiinna waa ay maqlayeen. waxaan jeclaan lahaa inta aanan horta salaamaha iyo dhegeystayaashii aanan gelinin inaad bal idinku xoogaa heesihiina iyo dadka a isbartaan oo bal aan ku hormaro Marwo. bismillaahi raxmaan raxiim. aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha soomaaliyeed meel walbay naga maqlayaan. waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. aniga waxaan ahay Canab Ismaaciil Jaamac Canab Marwo. maanta waxaan ku martinahay b b c London oonu aan maqli jiray uun markaan joogay Jabuuti, odayaal badan oo meel ka dhegeysanaya warka b b c London shanta iyo barka galabnimo. marka de maanta waxay tahay farxad weyn maadaama la ciideeyo ummadii Soomaaliyeed meel walay adduunka ka joogto, waxay tahay farxad weyn sad noo soo marti qaadeen. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. waa tahay Canab Nimco. waxaan horta leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba ciid mubaarak. ciida ciideeda iyo kuwa kasii dambeeyana inuu ilaahay bashbashiyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimir dheer inagu gaarsiiyo, in ilaahay nooga bareeyaa. waxaan anugu kulidee b b cda hadda caawa iguma horeyso soddon sana wadanka joogaayo aad u malaaday oo dhowr jeer tiraba ma koobi karo, laakiinse aad waxaan ugu faraxsanahay maanta casumada aniga Marwonel soo casumay inaan dadweynahayaga walaalahayaga dadkaygana jecel islaamke maanta ciidaya inaan anaguna hawada kala ciidno. marka waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo aad baa umahadsantihiin. waa tahay khiirtana dhegeysanaysay waad maqlaysaen labada fanaan, heesahoodu waa ay noo soo socdaan. hase ahaatee, waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan dhegeystayaasha in aan bal qaar ka mid a ay codadka ay noo duubeen oo iyaguna ay doonayaan dadka inay salaamaan, bal in yar qaar ka mid a inaan maqalno. assalaamu calaykum b b cda, wayna salaamay. magacay waa Sihaamo Jugtan, magaalada Boosaaso oo dhammaan maantii si fiican farxad loo muujiyey. ciidanna aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan muslimiinta meel kasta kuwada ciidana joogaaniin kulligood. waa salaamayaa feristoon, waxaa salaamaya asxaabtayda iyo waxaa salaamaya faamiligeyga. waxaan leeyahay salaam kabacdi ciidan mubaarak baan leeyahay, iminkana wayna salaamayaa. assalaamu calaykum b b c, waa cabdirasaaq Biriye Jaamac Fargaab oo kasoo hadlaya gobolka Doolo ee ismaamulka Soomaalida Ethoobiya siiba degmada Galaadi. ciid mubaarak ayaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaanba dunida daafaheeda muslimiinta ku suganba ciid mubaarak ayaan leeyahay. waxaan doonayaa inaan arkaan ka salaamo aabe Biriye Jaamac iyo hooyo Fadlo Guuleed iyo foosiyo Biriye Jaamac, bashaaro Biriye, dadkaas oo ku kala sugan deegaanka Soomaalida Ethoobiya. waxaan kaloo salaamayaa asxaabta ku tahan boga b b c oon ku saaxiibnay, ugu horreeya saaxiib sare Liibaan Maxamed Shirwac, Maxamed Cawiil, Farax Bashiir, Kamas Farax Barre, cabdisaaq Xuseen Aaqil iyo Maxamed Deeq Dowlad. waxaan halkan ka salaamayaa iyaguna fanaaniinta. bismillaahi raxmaan raxiim. anoo ee haweysa cabdiraxmaan uro, magaalada Muqdisho. waliba hore intaan hambalyo la wadaaga dhammaan muslimiinta meel kasta iyo rogan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidkay, walaalaway iyo asxaabtay. waliba lahaa
ciidinkayda ilaahay nabad iyo barwaaqo nigeysii dhabaatadana soomaaliya dulqaada dhammaan bahda b b c din waa ladhaha iyo tfaila dhammaan intii dhegaysasaas intii maqalka iyo muuqaalka saas waani lahaa ciid wanaagsan meel kasta isrogdan. Waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha ayay ahayeen, kuwo kalena way soo socdaan. Waad maqlayseen canab yaasin, si fiican bay gobolada iyo wadanka iyo meelaha soomaalidu joogaan iyo ay aada u faraxsan yihiin. Marka waxay kolleyba filayaan hadda labadiina fanaan markay arkaan in aan hadda 12 daqiiqo maraysa inta idaacaddu ay furnayde, bal wax un mayna maqashiyaan bay leeyihiin. Ankaa boobo oo mid ka mid a heesahaaga la yaab kale weliba anigu aan aad u jeclahay aan usoo xulo dhegeystayaasha. Misaana soo xusha, adigu waad ku xigaysaa. Haye. Dawadi naftin doon doon ichire, igadda xayi yoo.
waa tahay nimco adiga laftaadii buu ku dhaqaajisay heeso runtii aan arkayay dareenkaagamaxay heesahaaga kale kaga duwan tahay bal xoogaa heestan nooga waran in yar sharaxaad naga sii horta maxay ahayd heestan waxaan u qaaday xaajigeyga caawa ciidda inaan qaadana waxaan ugu talagalay inaan dee ciidda wasliidna ciidaha kale soo socday kuwa kale soo socday kuwa kale soo socdaba aniga marwaba inaan odayada saa ula sii idna farxadda caawa yaa caawa iyaduna dee xaajigeedu kule halkaas ugu ducaynaysa waan arkayo heesta wayna wada khusaysaa marka taas macnahaasay ku fadhidaa marka waxa weyaan inaan dee iid kastaba saa wada idno idiileenta dee haddii alla idmo ilaahay qoray waa ta heestaas anaan kaa boobay marka waa ogaa in ay macno gooniyo ku leedahay midda dambedhegeystayaal badan baa iyaguna facebooka idinku soo salaamaya run ahaantii oo qaarkood le labada fanaanba aad iyo aad baan u salaamaynaa qoraalkoodu weli waa u socdaa kuwo kale waxay leeyihiin sida nimcaan jaamac oo jooga balidhiig gobolka togdheer halkan waxaan ka salaamayaa buu yiri shaqaalaha laanta af soomaaliga iyo fanaaniinta martida noo ah waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga oo dhan buu yiri meel walba ay joogaan cabdicasiis xaashi koodbuur ismaaciil ayaa isaguna qoyskiisa iyo eheladiisa iyo asxaabtiisa oo dhan ciidda salaan u diraya waxaa kale oo iyaguna salaan diraya dhegeystayaal badan oo faarax cabdi xuseen guure uu ka mid yahay oo isaguna yiri halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda ehelkayga iyo dadkayga oo dhan saalax shire jubbaland wuxuu yiri waxaan joogaa xeryaha dhadhaab kenya halkaasaan hambalyo ciidda uga soo diraya dhammaan muslimiinta iyo soomaalida iyo meel kasta oo la joogaba waa tahay markaan waxaan u gelaynaa bal mar labaad haddii alla idmo fanaanad marwa oo aan jeclaan lahaa iyaduna bal xoogaa inay iskiin barto oo berisamaadkeedii iyo fankeedii iyo jabuuti iyo bal inay xoogaa dhegeystayaasha inta aanaan heesteeda u gelin hees la yaab lay noo soo wadaa maxaan markaa waxaan fanka bilowday iyo sidii maarta aad kusoo gashay yaraantaadii iyo xoogaa noo soo wad iyo heesahaagan xoogaaba qironaa yaraantii inaad dib loo wada noqonaana la rabaa iminka anigu waxaan ahay waxaan kasoo bilaabay fanka jabuuti waxaan ahaa ubaxii gacaanka xaafad la yiraahdo kaarteseed xaafada toddobaada jabuuti ubaxii uheesi jiray baan ahay dabadeedna waxaa la sameeyey dad xaafadihii baa laga soo qaaday qeybo kamida koox kad maris la yidhaa baa la sameeyey kooxda kad maris la yidhaa afarta maris la yidhaa baan ka qeyb ayaan ka qeyb ahaa dee adduunka ugu farabadanyaradii macnaha xaafadaha oo lagu soo xulay iyo heesahabarigii hore waxaa jiri jiray koox la dhaha gacan macaan oo naga waaweyneyd markii dambe waxaa la sameeyey koox kale oo iyaduna saasoo kale u dhiganta oo afarta maalis la yidhaa oo ku heesi jirtay xisbiga markaa rbb la odhan jiray waxyaalaha uu rabo in dadka la fahansiiyo amba dee afka madaxweynaha ku hadli jiray kooxdaasaan ka mid ahaa dabadeed waa anigan halkan b b c d fadhiyade waa ta marna waxaan kaa codsanaynaa hees ka mid a heesahaaga sii xulaynaa laakiin waxaan jeclaan lahaa bal maadaama ay ciid tahay bal hal hees oo
فنان أدوة قرنيسان أو عدة لقادة شريو ضد بدن رنتي هذا يقول رياقان بل إن يرنان كما قالوا هيستي ساسي أحمد ناجي إيدا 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 وعيد ونكسر إيدا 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 وعيد ونكسر إيدا ما دا إبلان كوي سما كويدا ما دا إبلان كوي سما كويدا إيدا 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 وعيد ونكسر إذا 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 وعيد ونكسن إذا ماذا إسلامكم سماك إذا ماذا إسلامكم سماك إذا ماذا إسلامكم سماك إذا سيدي أبهن يدي أمتي أصنتي أمركي سرعدو وأبال قدكين إيدا سيدي إيبه يري أمدي أصنتي أمركي سرعدو وأبال قدكين إيدا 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 فنان أحمد ناجي يو أها يو فنانين كره ولجي بنيسي هسه هسي عيد وصلاحي آدي آد فنان كاس زعيم كاهو مرتين فنتي أها فنان آد يدقي من بدن آدي آد وتحي ولي لجسياشة يسلامه هذي فيسبوك يو يسوس عضان ولي هو يسوق ريان لكن مركان وحان وباقي قبل فنان دا مرو مرو هسه هاجا وان أركي إن إنترنت كي يوتيوب كي ماله حاس يصير هداية تمر كي أن هسه هاجا أديك إيو أن معي أن إيجي هسه بضم بيها يعني مر كي واحد شعلان لها أديكو مر كي أنا صح هداية كبوه بي أن معي أسين هسه تدي مدي أي شعريد وادم بي ساي بوقته وحلا هن وادم بي صار لكن مدي أديكو مر كي أنا هسه هاجا بال صح ولا هيدو نجستيش ما أنتو عيد أديكو طلع شيء هسه كهاد نود يارسن وحويان وغران حلك قويس حوغاس يوت وغران حلك قويس وحويان قويس كده وغران ساوريكسن صح مركا وحي وحي لهدا هيسكو نعم لبد قف قويس كيسكو نكونيا قف ونا غران تا كبخ دادي يودغاغا مياني يودغي كمالس ما علاديك يودغاك سومالي اوردن قويس قويس معناه واساس سوخري ها وغران حلك قويس وحا سميهي ابوانك علسييو اسغا مركا مر دنبا هدي لو ريستو كو شيكاي دولا واط هاي غرانغر قويس عاد بعض ما سنتاي واط مروح هستد بل ان ليسن يشرح حد اد مقليسن غران حلك قويس
tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa runtii dardaaran labada dhinacba u socda oo aad iyo aad muhiim u ah labadiinaba codkiina runtii aad iyo aad baan runtii aan
aad u dhandhansaday oo aad maaragtay aan uga helay heesiin idinkoo awal waxaan dhegeysan jiray iyagoo duuban oo meel kale ahoo hadda life waxaan u daawanayaa codkiinii oon u dhegeysanayaa dadku dhan ay fanaaniinta waa fanaaniinta waa qoys dadka waxaa la yihahdaa isku xirfadaha iyaga ugu badan inta iska warqabta fanaaniinta soomaalida kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo bal haddaynu u galno in weli nusa saco kale aynu haysanaay oon in yar bal dib ugu noqonno fanaaniintii waagii tiyaatarkii iyo barxaddii laisugu imaan jiray tiyaatarkii muqdishaan sheegaya golihii murtida madadaalada fanaaniinta halkaa la wada imaan jiray oo meesha lagu kaftami jiray iyo bal waaye waayihii wax naga xasuusi iyo fanaaniintii intii dhimatay allah u naxariistay iyo inta nool iyo meelaha sida la kale yahay balmaaunaxariisto intii maaragtay dhimatayna ilaah unaxariisto intii caafimaad qabtay in la caafimaadka u siyaadiyo horta cabdinuuro anigu horta tiyaatarka beryaanime horta ummadda dhan waan ducaynaya soomaaliyeed horta maanta ducayga haysataa waa maalin ciida samadii aradka furan ummadda muslimiinta oo dhan waxaan ka baryayaa ilaahayga weyno waaxidka waxaan ka baryayaa colaadda maanta labada koono ka socota tukaraq inuu ilaahay naga baajiyo ilahay naga qaboojiya horta ilahay ka baryaa ummadda muslimka oo dhan aan leenahay ilaahay noo barya inuu ilaahay naga qaboojiyo barkee ka xaggan ka dhimanayaba labaduba anayga dhimanaya waa laba nin oo soomaaliyeed waad maqlaysaa hadda afghanistan haddaa iyo warka ay ku jirtay nimankii taalibaan oo dirirayay iyo ciidamadii dowladda ayaa isa sawirayay oo musawirkan maaragtay telefoonka lagu galo oo maanta yidhi dagaal ma jiro waa ciid maanti hore la yii dagaalku bilaabmana ila raxmadiisa inta ku shubay iyo qaboojiyu damiyey makana ila waxaan ka baryana inuu inta inaga damiyo intaasan ummadda horta muslimka aan ka baryana ee maanta ciidaas in ilahay qabo naga qaboojiyo nabaddu waa qaali wax la iibsan kara maaha horta berigii xogayro qosola berigan tiyaatarka kusoo biiray baan kuukubaan aada u jeclaay markaasaan barxaddan iska fariisan jirnay tiyaatarka ana markaa gabadh cusubaan cidba saa ima taqaano iska sheekaysan jirnayo waa markaa ruwaadi maxamed saleemaan soo dhigay markaa haburburin wacadka ay ku jirtayo maxamed saleemaan lasoo heesto laleeyahay ayaa gabadhii boqorka codka lasoo heystay waata naagta tiyaatarkan hore laygama arag darisi baanu hayno halkaasunbaa dhag xafad baan isku nimi waabay jeclaadeen ba dhag saasaan ku galay ruwaayada ku dhiga soo noqday markaasun baan kuuri kuuko berigii anigu ta waxaan kuuri magaalada sheekh leedo tuulaa baan ku koray laakiinse markaan idaacadda xayisiista maqlayno imankama kale kuuko akombe mardaada xaji dhaga qadisha cocacola alaab quraarada iyo waxaynkaas iyo cocacola iyo waxaasaan u haystay markaas intuu qoslay waanayga daacad ayuu wuxuu yidhi anaguba berigii inta aan joognay oo maaragtay idaacadda oo hargeysa waqooyian laisdhex gelin oo aan maqli jirnay huryo basbaas dacar waxaanu haysi jirnay xawayaan oo dadka cunabaxalo ayuu haysanay marka dadkaore iskawada kuma dhiyan bay ahaayeen markaa bal hadda canibaad una shekada soo daaaaagusoo leexiyeyo fanaaniintu may runtu way fiicnaayeen aad iyo aad bay maratahorta sheeko kalena waan kaaga sheekeeyo waxaa loo soo aadi jiraba tiyaaanibaa ka marorsade kasheekey ingiriiskaanu nimi cabdinuuro waxaanu dhiganay ruwaayad waanagii anagoo 14 fanaana soo galay wadankan wadankoo si aad barhaysto ilaah jannada ka waraabiye oo aniga khadrada hirkul cusdacar sooraan 14 soo galay halkan stonbridge ma aragtay madowga aada ugu badnaa hool weyno ku yaalaa ayaan karaysanay waa maal iida oo maantao kale ah markaase waxaa isugu kaaya yimi malaha 2000 oo qof markii hore meesha 700 baa nalaga kareeyey qofkiiba waa 10 baanu waxa weeyaan dee adigu dhowr 20 sano ka hor waxaa la arkay markay dhowr khalqi markii la arkay waxaa ku jira hadraawi waxaa ku jira xudeydi waxaa ku jira cabdilaahi qarshe qaalanjo cabdinuur alaale iyo 14 kayga xaggaa ka yimi ee aniga leh khadra daahir leh dacar leh sooraa leh fensu daakhir leh awkombale waa badanahay deedna markay 1000 iyo waxoogaa galeen ayuunbaa madowgii noo tashaday oo stomach money
lacag baa meesha talbi inaguna waxaan ku karaynay maxay ahaydeen $700 baan la kari bergaa way jabnayd imika dhowr kun ay tahay ay ku soo gareen hunguri baa galay makiidan waxay keeneen in dadkii baaraan oo kafeer wuxuu wataa iyo kii qalin wataa iyo kii mindi wataa waxba ka reebaan lacagtan ay rabaan inay dhacaan lacagtu waxa goynaya wiil aniga maxayd axmed jiin oo odaygeygii ahaa markaas iyo inan kale oo isna filibiin la yiraahdo gadarka naga soo raacay uu dhintay laa naxariiste qolkun baa loogu galay nin rasta ah oo baasolad wata markaasun ba jawaankii lacagta lagu guraayey intuu ninkaygi la booday ayuunbaa markii laysku soo yaacay ayuunba horo sacaro qolkii fanaanintu soo galay nin bal adigu reysta ah oo baasolad wata hoolkiis meeshii aan ku bedelina soo galay ruumkii kulli waa la wada yaacay aniga markaa ninkaygiiba xagga dambe aniga ii taagan ma ka cararay anigu anigu baasolad baan isu dhigayaayo halkan ma rabi inuu wax ii geysto lacagtaasuu rabaa cabdilaahi qarshin ka dhex karin mooyaan intii kale toobay tiri oo carar markii dambe ilaahay aniga iyo inankii filibiin halkaa ku dhuftay dabadeeda ee dhulka aanu saxiiba ku wada dhacnay ayuu lacagtii la carar lacagtii isagii la sii ordaya bal adigu maad aragtay nin baastoolad wata oo dacar bakoorad ku eriyanayuu ka daba tuuray halkaa qadaad ku kaga dhuftay afwintaabu goostay mid kii aniga odagaygana lacagtii buu la booday laba ninoo madow albaabka taagnaayo gartay ninkan haduu lacagtaa qaatay inaanay shilinka arkeyn ayaa caawiyey baladu ka warannagana xaggaa nalaga haystaa xaggana masraxii baa ka socdaa dadweyne waa dhegeysanaya waxba lama oga marka dadkuna sida maqsuud ku noqdeen labama socdaanba sheekadan maya mooy la socdeen markii dambe la ogaaga kaas sheekada isku taagta laba qofbaaba heesabaaboliskiibaaxafada ma dhicin waa tahay aad iyo aad baad umahadsan tahay waa fanaaniinta Nimco Yaasiin iyo Marwo oo maanta barnaamijka Jimcaha oo ciida darteed aan ugu talagalnay dhegeystayaasha iyo heesaha iyo marti noogu ah oo aan filayana inaad si fiican uga hesheen idinkuna aad si fiican uga qayb galeyseen bal markaan aan dhegeysana dhegeystayaasha qaar ka mid a oo doonaya bal iyaguna inay maalinta ciidda asxaabtooda iyo ehelkoodii dadkooda iyo ay salaamaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu magacaaga waxaa waana kulmiya xaakiin magaalada hargeysa joogta haddaan ka qayb qaato barnaamijka salaamaha halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoy joogto dunida caalamku ka nooshahay waxaan kana ahaan ka salaamayaa wariyaasha b b c dhammaantoodna salaamaynina cilmi aragmana leeyahay waxaan kala fursadan uga faa'iidaysanay waxaan ka salaamayaa aabahay hooyaday xabiib xuseen xasan iyo aabahayada kulmiya cumar iyo intaan la dhashay dhammaantood waan salaamayaa iyo ehelkaygii qaraabada meel kastay kala joogaan waan salaamayaa waxaan kaloo ahaan ka salaamayaa asxaabtaan ku saaxiibnay bogga b b c da meel kastay kala joogaan waxaan leeyahay aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiinba waxaan leeyahay ciid mubaarak kulli caam wa antum bilkhayr waxaan kaloo ahaan ka salaamayaa walaashay ayaan cabdi xuseen iyo seygeyga cabduqaadir xuseen maxamed wayuna hargeysa ku sugan dhammaantood aad iyo aad baan ii salaamaya kulli caam wa antum bilkhayr hadda b b c da aad baad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ugu horeyn waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa shaqaalaha b b c soomaali wariyaasha sharafta badan aad iyo aad baan idin salaamayaa sidoo kale waxaan farxadda la wadaagayaa qoyskayga reer carab calshire iyo dhammaan inta magacayga iyo mooqayga taqaan sidoo kale waxaan farxadda ciidda la wadaagayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan allah inaga aqbal acmaasha wanaagsan ee soo qabanay kullu caam waantum bikhayr wasalaamu calaykum assalaamu calaykum b b c soomaali magacaygu waa miro xuseen ool oo jooga south africa ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale tood kuwa barwaaqo ku gaara allaha naga dhigo dhammaan asxaabta sharafta leh ee aada iigu qaaliga iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed salaan qaali ee ciid wanaagsan dhammaan dhegeystayaasheeda sharafta lehna waxaan leenahay ciid wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa halkaad nagala socotaan waa laanta af soomaaliga ee b b c london oo galabta ciida aanu idinku talagalnay barnaamijka ilaa iyo 12 daqiiqood soo socda inaan halkaa kasii wadno waa tahay Nimco Yaasiin baan ku noqonayaa bal dhegeystayaasha waad maqlaysay salaam iyo bay isu direeyeen salaamahana dee waa in xoogaa la suugeeyayo heestii lagu daraayo bal hees kale noo soo qabo adoo u baaqaya farsamo yaqaanka waxay sugayaan indhaho weye heestu
si mar walba ku arkaan. aad iyo aad baad nimca meel fog bay naga soo celisay aad iyo aad ma runtii waxaan jeclaan lahaa xogaa bulligeeshayna aad u sheegto heestan goormay ahayd xageysa ku duubtay codkii sidaad maartay aad u qaadaysid heestan in erayda xiska leh in
Alfa iskale Abdirsaq Alfa oo reer Bristol ah waxaan kan waa Saalax Qasin miskuna waxa weeyaan Maxamed Karama codkuna waa aniga Karama Studio Tamar Studio Karama Studio oo Saalax Qasin xagee Saalax Qasin oo fiican alxamdulillah tuula kan digeen ha ma wuxuu ahaa fanaaninta runtii aad abaybo abayad mucaalif faas salaamay Saalax Qasin xaaskiisa arud soo dhanba ha fanaaninta marti hatta inta marti noolo aad xasuusataan hatta ha waan salaamayna beauty ama marti kul feento ma salaamayna anuu kul bade isaga iyo dacar iyo ragide sooran iyo ragii soo saaray wadankana aan mar wadanime iyo fanaaninta marti reer Djibouti oo marti aad iyo aad aad u leegay sanjire nimac jaamaco udug mod ka wara fanaaninta hore iyo kuwan waxa la yiraahdaa fanaaninta horena fanaaninta ba maartay indhihi iyo dhagihi iyo fanki ahaayeen qolyahaana waa qurxiyeen oo makeupkii u sameeyeen may ma horta fanki hore fan waa fanki hore waxa la ragna waa ragii hore hadal la weynto yiri kolay marka dad wax gaadaya weyn loo dhawareysta ila dhageysto fanaaninta hore maskaxdooda ku jirtaa bogta ha laakiin haddii wad aragto ku yar yar markii xaflada dhigayaan maya maya way jirtaa aad fanaanin aad fiican ba soo baxay jiilkooda fahmaya oo ay soo saaraan ka badan taageeraan kubada badan oo imika aniga fanka ciyaalkii arurti yar imika soo baxday aad u badan insha Allah baan walaal is fiican taageera oo waliba Yurub taa joogan Afrika joogan ma sii doonaan ha joogan oo dadaalay waliba oo maartay aan cid taageeraysa jirinay iskood oo aad u jecelay maxay ahayd waxa kamida in نسيحين دا كميدا فرحفسكي با كميدا محايد يروغيون يادو السلاميون جعلي كابا ياري والي بدين يهي دي ما نسيو كوبي كرا كمسو كوبي كرا لكيسا وحان جعلان لها بل انو وري برامش كوجيرنا وقت يرن ونوهاري بل هاس كميدا هاسا هاي بل انا لقرسياش انو تيهوري ولي انا مارتي اديد اي وحاسوستان mid kale inaan hadana bal ugu darto okay ta ino diyaar san soo si daayd Yeah.
aad iyo aad baad u mahadsantahay marwo dhegeystayaal fara badan ayaa facebooka idinka soo salaamaya adiga iyo nimcaba idinlana ciid wanaagsan waana heeska waxaa sameeyey alfa heeskii hore inankii sameeyey baa sameeyey cabdirasaaq alfa aad baan u salaamaynaa abwaaniinta heesaha noo sameeyey oo dhan baan horta halkan ka salaamaya maya waa runtahay fanaaniinta maadaama maaragtay aan ku furayba waxaa sameeyey cumar ow jaama haddii magaranaysaa abwaaniinta la ogaan waayo waagii hore kooxo badan baa jirayey way isku dhex jireen fanaaniintii iyo abwaaniintii iyo dee wada fankii imika laakiin waa la kala socday markaa heesba dhinacbaynaguqaybaynoqotayrutaa abwaanadii hore iyo fanaaniintaiyo jilayaashii hore iyoiyolaxamiistayaasha iminka ee soomaalida meel walba ay joogaan intii dhimatayna waxaan leenaa allah u naxariisto inta maaratay noolna caafiaaaaad iyo aad halkaani aad nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c london khayaarta dhegeysanaysay gabagabadii barnaamijkan u maraynaa mar kale waxaan jeclaan lahaa bal inaan u baaqo ee dhegeystayaasha ee doonaya iyaguna in ay salaamaha gudbiyaan fadimo ibraahim ismaaciil oo joogta magaalada hargeysa ciid wanaagsan dhammaanba islaamku meelu joogaba waxaan hambalyihii salaan u gaara u dirayaa inaadeerta iraaqiya maxamed ismaaciil oo xildhibaana golaha deegaanka oo magaalada london ah iminkana maanyo ku-xigeen degmada sibloton ee magaalada london loo doortay hambalyo raaqiya adiga iyo xaaskaaga iyo dhammaan caruurtaada iyo xaajiga waxaan idin leeyahay hambalyo iyo xukuumadda aad ka tirsantayba dabcan halkana noo kaalay waanu ku hambalyeyn doonaaye insha allahu dhammaan islaamka ayaan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu b b c soomaali waadin salaamay magacaygu waa maxamed cawil axmed waxaana ku suganahay magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari maanta waxaan ku ciidiyay magaalada boosaaso waxaan la ciidiyay faamiligayga iyo sidoo kaleta dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan shacbiyaha soomaaliyeed dunida islaamka sida looga ciidhay waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr lama soo koobi karo farxaddeeda maadaama maanta lasoo wada soomanaa muddo dheer usoonka loo soo gabagaboobay waxaan halkan ka faa'iidsanaya waxaan salaamayaa waalidkay igu horeyso hooyada xaliima maxamed faarax iyo aabahay cawi sheekh axmed iyo adeerka yaasiin maxamuud iyo walaalka yaasiin cawil axmed iyo habreertay adna faarax iyo sidoo hootoonma ayaa sii faratoon dhammaan walbay ku sugan yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bilkhayr magacaygu waa liibaan ibraahim karaama oo kasoo hadlaya koonfur afrika gaar ahaan johannesburg rabbi ayaa ku mahadsan in ciidda si nabadgelyo ah ay inoogu soo dhammaato annagoona ku soo dukannay masjid weyn oo ku yaalla johannesburg waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan qoyskayga iyo qaraabadayda iyo weliba inta maqalka iyo muuqaalkayga taqaano asxaabtayda qaaliga ayaan si gaar ah u salaamayaa ciiddan xalay ayaa ahayd mid murugo iyo farxad intaba inoo wadatay kadib markii wiil soomaali ah lagu dilay johannesburg laba kalena lagu dhaawacay rabbi ayaase mar kale ku mahadsan ciiddan ciiddeeda ilaahay ha inagu geeyo nabad iyo naxariisba waana mahadsantahay b b c soomaali assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu magacaygu waa cabdilaahi maxamed xuseen oo jooga magaalada buloogubada gobolka howd dhammaan ummadda islaamka waxaan u dirayaa hambalyada ciid mubaarak baan leeyahay taqabal allahu minkum min acmaal asaalix waxaana shacabka u dirayaa hambalyo shacabka jamhuuriyadda soomaaliland oon leeyahay bashbash iyo barwaaqa ciidulfitrka sanadkii sanadkiisu gaale shacabka jamhuuriyadda soomaaliya jabuuti kenya dhammaan inta soomaali geeska africa laatiin halka ugu dambeysa dhammaantii waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabal allah waxaan halkan shaqaalaha b b c da aan ka salaamaya dhammaan daadeeyaasha ee galabta isugu jeedinaya aad iyo aad baa u salaamantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabal allahu minkum waa tahay qaar ka mid a dhegeystayaasha laanta af soomaaliga ee b b c da ayay ahaayeen fanaaniintii nimco iyo marwo waxaan jeclaan lahaa markaa bal qadarka noo haray idinkuna khiyaartiina iyo ehelka iyo asxaabta iyo fanaaniinta kale iyo bulcidda aad salaamaysaan waxaan salaamaynaa ummadda soomaaliyeed meel walay joogaanba waan salaamayaa waxaan salaamayaa faamiligii iyo ehelkii iyo caruurtaydii iyo odaygaygii iyo sodohday oo joogta holan walaalahay dhammaantood oo adduunweynaha kala jooga iyo intay dhaleen waan salaamayaa inantayda oo abril guri gashay oo maanta u yeelatay fursad inaan halkan ka hambalyeeyo iyo odaygeyga yaan salaamayaa fanaaniinta aan ka tirsanaa ee afarta maaris baan salaamayaa adduunka dacaladiisa jooga
واتهاي نمعو قدر كينو هري قدر كينو هري بحان سلامة يا سيقيقة ما شاء الله عبد الشيد خليف علمي متامر سلامة يا يفاملي سودان مي اللالي ميلي أدون كدبيد السيد على دسك تشوغان بحان سلامة يفاملي قيقة ميلك سيتشوغان بأ إلا محاي الميوسف حرسي كالتونيون ودردا محاي هايدين عمبر اي محاي هايدين غورقاغي فاملقي قوردان أدوك ميل ألال ميل تشوغان مسلام يا أصحاب تايدا فانسكي قوان سلام يا ومدى مسلم كي مانت إدسان فرحسان ودان سلام يا okay. إن مري عمد متان بسلام يا إن تمسا بكربان سلام يا أدوك يا فنانين تنتر حسن سنتي ينتا كنت قارن لك واتها أدبا ما سنتا عاوة هدية بغالي كان إذا عدى إذا دنبنا هسها لبدان فنان ونشرفي مانتا يا إذا عد سوسة عطوعونا هسكر لأتكم على دونتان يا ضربات لجستياش إذا عدي قربتي بي بي سي لنا أنت سيكون أنت هاي نبضي